ka tala bixinayo hanaanka doorashada. Waayo Puntland labay ku leedahay, Axmed Madobe labuu ku leeyahay, Jubbaland ma dhihi karno annaga. Axmed Madobe labuu ku leeyahay, Koonfur Galbeed oo maamula labay ku leedahay, Hirshabeelle labay ku leedahay, meesha la yiraahdo maxay ahayto Galmudug labay ku leedahay, labadaas inta kalena gobolka Banaadir ay xafiiskiisa iyo xafiiska gobolka Banaadir buu ka dhigay. Maadaama intaa ka dhigay, yaa madashi fadhiyay? Madashi waxaa fadhiyay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan ogsoonnahay qof walba oo Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya la socda tan iyo markay bilaabatay. Waxaan la yidhaahda madasha geed gaaban iyo geed deeb u fuulay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore jamhuuriyadda, in guddoomiyihii gobolka Banaadir ee bulshada intaa la eeg matalayay inuu shirka ka soo qayb galo. Dan Cabdiwaligaas wuxuu ku adkaystay maamul ma ahan gobolka Banaadir, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, wax matalaadaho ay leedahay ma lahan. Warkaasi baa u dhageysiya. Dani marka Xasan waa qancay oo maslaxad baa loo sheegay, waxaa lagu yiri waa lagu soo celinayaa ballanqaadyada Kenya iyo wixii adugu waa lagu antisaabiyaada baasha dhiiqada lagu maraya Xasan antisaabiya laga dhigtay dhiiqadaa looga gudba Xasan. Maxaa ku soo haray hadda marka geed dheer iyo geed gaabanba maamulkan aanan jaan. Haddaan dhahno Puntland dambi baan gelaynaa, Ilaahay baan ka gelaynaa, dadkiisaan ka gelaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan ka gelaynaa. Maamulkan aranjan ee jadiidka ah ee garowa fadhiyo wuxuu ka biyadiiday waa ka qaybgalka ama matalaada gobolka Banaadir ee shirka masiiriga ah arrimaha Soomaaliya looga tashanayo ayaa loo diidan yahay. Wax kale ma diidano. Haddii caawa la yiraahdo Cumar Firis waa la celinayaa, golihii gobolka Banaadir oo madaxweynaha soo xulana waa laga bixinayaa, oo dowladda soo magacaabaysa oo kuwo kale wuu ogolaanayaa. laakiin meesha wax ka fiirinaya dani baan garanayaayo wuxuu leeyahay guddiga oo madaxweynaha soo xukuma gobolka Banaadir uu soo xulay waa hawiye. Saddex maamulo hawiyana waa fadhiyaan, adiga iyo remoorkaagii inbaa halay. Waa macnihii caqliyadda ku jirtaan idiin sheegay ergeysta. Saddex markii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug wuxuu leeyahay saddex maamulo hawiya, waana beenti. Saddexda maamulo hawiya ma lahan, Hirshabeelle hawiya ma lahan, Galmudug hawiya ma lahan, gobolka Banaadir haweey kale ma lahan. Macnihii waa caqliyadda ku jirtaan ka hadlayaa dani ninkaliya, caqliyadda dani ku jirto ayaan ka hadlayaa. Dani wuxuu aaminsan yahay markaas caqliyaddiisa ku jirto meeshu asaga oo Puntland allaba ka soo xulay oo guddiga farsamada ah, madaxweynuhuna saddex gobolka Banaadir uu ka keenay, labana xafiiskiisa uu ka keenay, wuxuu isleeyahay reer baa u badanayo, reerka hawiyahaliyaa u badanay. Caqliyadda ku jirta waa ka wax kale oo ninka caawa ku jiro uu wax u diidan yahay ma jiraan. Annaguna waxaas waxaan leenahay waa ideoloji xun oo laga soo gudbay, oon ku dalbeelnay, oon ku dadbeelnay, oon ku baaba'nay ayay ahayd. Waxaynu annaga maanta ogolnahay ma aha. Waxaanay hawiyahan iyo daaroodkan iyo waxaanu ku hayo waa waxa aan ku dalbeelnay oo aan ku dadbeelnay oo anigoo caawa beerteeda falana halkaas aan uga hadlayo. Marka yaa haddan ugu jirtaa oo ku qaraabto, waxay dan ugu jirtaa ninka la aadani. Dad waxaan arkay aqoonyahanno sheeganayo oo gobolka Banaadir degan waxay leeyihiin madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani wuu ka awood badan yahay maxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo sabab wuxuu haystaa Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, Jubbaland wax la yidhaahdo maamul ahoo ka jira meesha walaalayaal ma jiraan. Ana hadda idin sheegay si fiican warkay u qaata, si fiican u dhageysta. Axmed, hal tuulo, hal magaalo oo ka mid ah degmooyinka 15-ka ah ee Jubbaland ayaa ciidamada Kenya ku haya, waana 4 kilometer wey. Diyaarad buu kaga baxaa, diyaarad buu kusoo galaa. Gobolkii Gadaweyn ahaa gacanta uguma jirto, gobolkii Jubbada dhexe gacanta uguma jirto, magaalada Jamaama gacanta uguma jirto, Afmadow iyo Dhowle isuma mari karo, oo diyaarad buu kala raacayaa. Horta waa ninka tabartiis intaa la-egtahay Kenyaanku haystaan maamul ma aha. Asagu markay wax dhaceen oo heshiiskan la gaaray, dowladdii asaga bara saabka u ahaa, dadba waxay aaminsan yihiin ninkani inuu yahay nin Soomaali ah, arrimo Soomaaliyeed iyo waxyaalo kale ka sheekeynaya. Ninkani waa nin Kenyaati ah, waa nin bara saab Kenya u ah, maslaxada Kenya ku shaqeynaya, oo aan maslaxada Soomaaliyeed iyo wax kale aan ku shaqeynin. Markii wax la isku qabsadayna, talada marjaca u laabanaya waa Kenya iyo xafiiskana mas-uuliyadda Kenya ayuu u laabanaya. Saasi saasaan kusoo diray, maxaa yeelnaa
وجه مجسا لي وجه مجسا وجه مجسا فرت ولا ليالو نيكي احمد او ما هيستو عيدا ما هيستو اود ما هيستو حريات ما هيستو ضل ما هيستو ضد ما هيستو وانيكا كنياتك ما يشكو هيان اي حنون سن اي دباتي سن فرتا وحبا حدهين الجبل لاني وحان وحال وحبا لقود دران درنا يا ما هاني انكو دولة فدرالكا سوماليا سيدا عقلية نوارقني مركي الله ده جبل لاني احمد وحبا لقود درني waxbaa lagu dhiraandirinaa ya umada Soomaaliyeed balay maadaama ay dagaal ahli la soo galay dadku baabeen la kala qararay burbur dhacay waxbaa dhiraandirin baa la waxbaa lagu dhiraandirinaa ma aha aduguna waa ogtaana waa oga Ahmed Suubaayi Ahmed caawa tala asaga ka go'do oo umada Soomaaliyeed ay leedahay ma qaadan karo wallahi billahi oo tallahi musa qaadan karo Ahmed caawa tala oo asaga leeyahay oo umada Soomaaliyeed ka soo go'day wallahi ma qaadan karo يا بالله ما قادن كره ثلاثه كسمايو امام القاس جبل الله شيغان يا هلكا فديو اهور موغاي كنيات ايي كغودا او الهي با ايغود بانكو الهي يسميي بان كدارت ادنا كسميي والله بسن احمد هو غانته او جين وحنا هين شيغان كل هين ثلاثه هلكا سي كغودا حدان بين شيغان الهي با اركي نو وين بان انو بنت وحيالها ان لقد كفت من باجره والله ثم والله اقسم بالله العظيم اقسم بالله العظيم بان كدارنيا ان اوسن احمد قال اولي هي واخ كديدي كرن واخنا كيري كرن اقسم بالله العظيم الهي قاورتا كدارنيا تلدا مغالدا واخا هايستو وا كينيا واخا سميستو وا كينيا واخا بوفر سوكا سميستو وا كينيا واخا دلك كوبابينيا وا كينيا ilaahay baan ku dhaartay fariisa lagu yiri isbitaal baa la dhigay hadii uu maamul yahay waa ognahay waxaanu sayaa cudur halis ah laga helo laga operation gareeyay aan ilaahay wuxuu ka yeelay asaga u taala haduu maamul yahay oo nidaam leeyahay oo dastuur leeyahay laba madaxweyne ku xigeen ayaa maamulkiisa joogay muxuu u soo diri waay warqad buu soo qoray laba madaxweyne ku xigeen oo dabraac nina mareexana nina sheeqaala ayaa meesha jooga labaduna waa dabraac dabkaas ayay raacayaan waa dab nool yahay waxna lama joogaan dastuurka axmed uu gacanta ku haysto waxa uu qoran waxa diin la bedelay axmed inuu bedela ilyas bedel gaboose oo nin raac abdullah in adeerkiisa ah reewar faah cidana hayd ma qaban karta meesha dastuurka axmed haysto uu qoran tahay abdullah iyo makaahil iyo ogaadinka kala saar iyo maxay muqabul iyo awliyahan iyo bartila iyo abaskuul iyo waxaas iyo mareexaan waxaas soo sheegay iyo sheeqaal iyo ma qaban karaan talada meesha axmed hadii caawa qaar dhinto waa in reerkiisa reer maxamed islaan laga dhex raadiyaa qofkii bedella wana heshiiska oo kenya la gala way waa reer maxamed islaan waxa in laga dhex raadiyaa qofkii bedella ama wiilkiisa ama wiil la dhashay hadii la waayo in adeerkii ilyas bedel gaboosoo reer faaha bedelay walaal kaan maskiinka ah dabraac ahaa ina sayid iska taagan ay dad aragtay yaba isku ganacayso oo marka aragtiisa aragta aad u maleysid carruurti waagi qaxi ee Soomaaliya ay maqal iyo Soomaaliya ay arag ee saar oo qababa indhaha iyo koob oo ciyaar suuq aad u qabtida bahalka ciyaalka ciyaar suuq halkan ku xirtaan qoto ku wato ee meesha iska taagan walaal waxba lama joogo dabraac way waxba ma haysto wallahi waxba ma haysto billahi waxba ma haysto nin la dulleystay baa u sii dulleysaya nin ay adoon dulleysatay ayuu midka kale u sii dulleysay laakiin naftiisu hafraya raaxa marka waxay dhihi jireen hebel ibtiis naba waay ma arki jirtay niman markay naga arkaan allah xabadan halis waay wallahi billahi xabadan he adkor marka kaasoo kale waxaa la dhahaa ibtiis nabe kuwaana naftood hafar baa la dhahaa naftoodii bay hafrayaane waxba ma haystaan way dulleysan yihiin mid dulleystay baa sii dulleystay wax kale oo meesha caawa yaallo oo ilaahay oontay ma jiraan qof walba Soomaalina oo ogyahay war siyaasadan waxaan ku soo jirnaa ilaa iyo 91 kii soo dhaxtagnay waxaanu barana waxaan practical waa deegaanadii aan ka nimid oo ku soo kornay oo deganayno ku noolayno bid baan u garanaynaa qofna caawa qof axmed askari ina adeerkii ku dhago madaxweyne ku xigeenka ma soo deyn karo madaxweyne afrataagan maskiinka ma soo deyn karo muxuu caawa hadday ku dhagaan oo axmed ina adeerkii qof kamida meesha uu ku dhago
oo askarta waxa maamulka uu ku sheegay ay dadka qabqabsadaan oo hal qof looga dhago maxamuud sayidka maskiinka wallaahi ma soo dayn karo luga dheeraha sheekaal wax ma soo dayn karo ina cabdi baalleyga gaal jecel wax ma soo dayn karo meeshaa nin bay u xiran tahay wakiil u ah ama u dullaysan dowladda kukuuyada lagagama daba dhufto waxaa asaga si toosa ugu xigo shaafi raabi kaahin ayaa dhaqaalaha u qaabilsan waxaan kale waa la siiyaa boonada ninkaasa usoo qoro maxamuud siidna $100 baa la siiyaa maalinta isbeesa ah luga dheerana $80 baa la siiyaa kan kale $50 baa maalinta la siiyaa oo isbeesa ah wax kale iyo mishaar iyo gunno iyo waardiyo iyo xaquuq iyo waxaa ma jirto qaadka yimaadane xabad caleenla ah oo saa u mabaraysan ayaa maxamuud laga siiyaa maxamuud ka badan xabadaas maxamuud siid xabada caleelaha ka badan gurigii wuxuu degan yahay nin reer dalal uu leeyahay filla uu degan madaxtooye xitaa ma degano xafiisna ma lahan xafiis ma lahan sidaan horey kugu soo sheegnay wallahi ilaa bani sheegnay kan kalena guri kale uu degan yahay madaxtooyada wiil basaam basaam la yidhaahdo axmed madoweyn maadariyi inaa haysto wiilal ka yimid etoobiya furaha furulaatada iyo maraqa isku shiito iyo cambaha isku shiito weligood arago meeshaa fadhiyo mana ogolo qof galay qof soo baxaya looma ogolo cid kalen looma ogolo maqaabul looma ogolo mareexaan looma ogolo wax raxweyn looma ogolo shawiye looma ogolo nimankaasay meesha u xiran tahay nimankani waa marqaatiyaal fiidin bay ku jiraan waa la fiidin gareeyaa boqolkaasaa la siiyaa way ku marqaati furaan shahaada suur waxaa u qoran tahay ninka liya dhumaal maalintii $25 buu ku shahaada suuriya u qoran maalintii aday $25 ayaa u qoran ninka liya dhumaal waa intaasaa u qoran waa shahaada suur dhammaantood wax kale caawa haddii askariga isaga uu maxamuud waardiinaya xabad madaxa lagaga dhufto maxaa loo dilay ma dhihi karo luga dheerana sidoo kale kan gaal jecel cabdi baa leeyahay maskiinkana sidoo kale kan farataag wareeganayo ee kursi baan hayaa dhahayo uu og yahay dadkiisana waa naceen dalkiina waa laga nacay gobolkiina waa laga nacay mareexaan ma rabo haddii kuna kufriso kuna islaanto u mareexaan baa baahi tahaa farataag senator u noqon maayo anaa hadda idiin sheegay go-aanay ka qaateen go-aana laga qaatay caawa raaska oo isaga yahay ee hoose wallaahi oo billaahi oo tallaahi ilmaadeer labaadkiisaana caawa hadli karin oo aan u hadlin waa la nacaysankaa laga qabsaday anaa haddii daay inta ama ha walwareego ama axmed gurga ha u xaaqo ama ha yidhaah madaxweyne ku-xigeenkii horaan ahay ama reero islaameed ha ka daba shaqeeyo waxaan ahay wax kale oo dalkan iyo dalkan u yaallo ma jiraan marka waxaan ka wadaa waxaas oo faallada igula dulqaday waxay tahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxba meesha kama jiraan meeshaa ninkaasaa kenya wakiilka uga ah isaguna kenya waxaa madaxweyne usii ah nuuriddiin yuusuf xaaji wiilka yuusuf xaaji uu dhalay ee nabasugada ah ayaa kenya kismaaya wakiil uga ah nuuriddiinna waxaa wakiil uga axmed madoobe intaa wey wixii tala iyo howl kala iyo wixii loo soo marayna gandi baa loo soo maraa walaalyaal wax kaloo meesha yaalla ma jiraan hadha waa inta soo istaagtaan beentiinna rag waaweyn adinkoo ah wixiinan ogeyn ba waxaad leedahin madaxweyne jubbaland wuxuu haystaa waa maskiin anigu markaan fiiriyo hadda aan raggii isaga la dhashay ee eheladiisa aan wacayna waxaa lii caddeeyey middaan ilaahay unbaa wax badbaadiya waxna nooleeya laakiin xaaladiisa waa serious baa lagu yidhi xaaladda axmed dhuxulayste waa serious ilaahay baa waxna dilo waxna badbaadiyo saacad buu leeyahay idaa ajalatu saacatu laa yastakiruhaa walaa yastaqdimuhaa buu ilaahay yidhi aniga isaga mid hormaray ilaahay baa og laakiin xaalad serious uu ku jiraa oo aada iyo aada u adag telefoonkana kama hadli karo cidna lama hadli karo halkaasuu ku jiraa hadduu dhintana markuu dhinto wiilkiisaa imaanayo maxamuud siid halkaasuu biilka laga sii siinayaa ama ina raabi baa kusii farisanaya ama elyaas bedelka boose cid kaloo meesha ka shaqaynaysa ma jirto waxaan rabaa marka inaan marka intaasaga kaga gudbo meeshaasi remor waxaa yaallo aan matoorna lahayn furkiisina uu yaalla garow ee jiidi lahaa enatregas remorkaa meesha yaallo ee antasaabiya dhiiqada ku dhex jiro remor furki jiidi lahaa garow uu yaallaa intee u dhaxaysa marka intee meel baa u dhaxayso xagguu soo marayaa halkaas ka joogo marka garow aan usoo laabta marka saciid cabdullaahi daniel ama dani ninka la yidhahdo ee garowa fadhiyo isaga maxaa keenay inuu diido gobolka banaadir inay kasoo qayb galaan waxaani waa wax la dhigtay wey waxaani waa wax aran jaan ay dhigatay oo ummadda soomaaliyeed inay ku xaqirto oo ku dulmiso oo ku dhibaataiso ay doonayso
وحنا جل جل دكتي لقمة بيركرو وحني وحلا دكتوي لكن ددك علينا هي وري أوي رجي شرفت لها يا قنت لها يا عقليت لها إيه وحا كده بقتم لها إلا أنا جوا عرقنا مرة رعد وكده بقتمني كده يرجعون وكده بقتمني لكن واحد دول من التلفون ده خصوصا عيان قلبي قال لك جم يستوى ددك غير مقدشوي قلبي قال لك جم يستوى رعوين وعرقتي واتت daarowska kala waa arkeen waa tag leel ka saa ugu dhawaa warbax weeydo xalaw u dambaysay telefoonna u diran waxa ku jira haddii shirka imaan weeydo annaguna shirka socodayaal baan u dirsanay argaan u dirsanayna waana ka qab galina dulba hante sidoo kale yiraahdaa dad tagin meesha oo aadan tagin meesha shirkaas waa tagayna waana ka qab galina warsa galina sidoo kale ninkan marka galow iska fadhiya remorkiisana kismaayuu yalla colaada uu qabana wuxuu u qabaa dadkaas qabyaalad baa ku jirto maqaaxida aan daarooda nimankaana u yaashatay laakiin waa lagaga daba tago maqaaxidii xirnay intaan yartaa hadda dhiman intaana waa kas waa dhamaanaysaa intaan yartoo hadda dhiman way dhamaanaysaa annagaa soo afjarayna anigaa soo afjaraya weydiiya oo difaac qaran baa soo afjaraya adunku inaad xaquuq yeelato oo aad fakarto waxa lagu dagaalamaya ee labada nin oo daarood ku dagaalamayaan ninna wuxuu leeyahay ninkani waa soomaali وma la la xaqiri karo caasimadii dawladdii federaalka Soomaaliya iyo qaranka astaanti iyo muraayadii ilaahay baa dadkan ku beere beelweyntan haw iyo ku beere lama xaqiri karo ninna wuxuu leeyahay xaqiriina dadkii ka wada dhaxaysa waxa la isku haysto dagaalku halka meesha uu yaalo horta waa halka xal waxaan arkay kuwa badan oo reerkan awyaha u dhashay ee xal dhan qeylinayay al-gorgorow maxaa gorgora gorgor gees wuxuu qaatay go'aan taariikhi ah ayuu qaatay gorgor go'aan taariikhi ah ayuu qaatay gorgor gari allay taqaana shalay asagaa gogoshaan dhigay waa nin qoriyo xiraala ah gogoshaan asaa dhigay waa lagu ballamay uufu bil ahdi in al ahda kana mas'uulan hadii madaxweyne farmaajo imaan lahayn farinta uu diri lahaa haddii uu dal yimid oo farin u dirana hadda reer galmudug waxba dhibaato uma geysan waxaan leeyahay wada shirar hawiya meelaha ka qeynaya galmudug hawiya ma lahan daaroodna ma lahan dirna ma lahan waa la wada leeyahay waa maamul soomaaliyeed oo dir iyo daarood iyo hawiya wada leeyihiin adinkana naftiina hafrin beenta u sheegina naftiinana beenha u sheegina hana isdulminina meesha madaxweyne uu ka yahay qorqor waa nin hawiya laakiin waa madaxweynihii galmudug waa madaxweynihii galmudug inaad taas ogaataan baa la rabaa aqli lix saacaan iyo riyadan beenta maalinta adinkoo joogo riyoonaysaan maxaawiye ila daqaarqaan xaawi waa ceeb waxaas war maamulkan soomaali baa iska leh kan jubbaland soomaali baa leh kan jubbaland soomaali baa leh kan hirshabeelle leh hawiye iyo daaro hawiye iyo dir iyo beelaha shanaad baa leh qabiil gooni oo meel gooni u dego ma jiro puntlanta aad hadda arkayso dir iyo daarood iyo beelaha shanaad buu degan yahay oo carab saalaha waa maamul soomaaliyeed waxaan qabyaaladda aad ka sheekaynaysaan oo annagaa iskale iyo dadkaa iskale iyo waxaan waa ruwaayadaha garowa laga shidee orda aada orda he aada annagu laakiin waxa aan raadinayno u ordaynaa waxay tahay inaan adigu lagu dulaysan inaan lagu xaquuq tirin in eyl iyo xaafuun iyo isku shuban iyo bargil iyo calowlo ay heshaan matalaado xildhibaano aqalka sare ay ku yeelato kaaraan iyo boondheere iyo cabdicasiis iyo meesha liya maxay ahayto yaqshid iyo maxay ahayto meesha liya maxay ahayto maxay holwadaag iyo hodan iyo daynile in la xaquuq tiraa la doonaya maxaa diiday in xildhibaanka bargel iyo qardho iyo isku shuban iyo xaafuun iyo meesha liya maxay ahayto iyo garow in xamar laga soo doorto maxaa diiday adigu maxaa kuu kalifay xildhibaankaaga inaad xagga u aadid waa doqonnimo ku haysa wey ma dhacaysa marka xamar matalaadeedii bay helaysaa aan ilaahay baan maaragtay naga hadashiinayo ilaahay baan ugu dhowaanaynaa xamar dulmi ka yeeli mayno 18 degmo xildhibaano iyo matalaad bay leedahay waana dadkii lafdhabarta u ahaa dowladnimada soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ee kalaa ku garab taagan daarood baa ku garab taagan dir baa ku garab taagan digir iyo marfa ku garab taagan ee adigu xaqaagii haduudsin ninka doonayo wiilkiisa inuu bilaa xaquuq tiro oo jibsi ka dhigo jibsida qaarkiin america ma taqaanaan baan umaleynaya jibsida waxaa laya qoladan meelahan yurubtaan ku nool oo aan dal lahayn oon xaquuq lahayn
oo aan shaqo loo ogolayn oo aan baasaboor lahayn, laakiin xuduudahay maraan. Yurub oo dhan bay dhex maraan, yurub oo dhan bay iskaga guursadaan, baa uu ray wataan oo iskaga guursadaan. Jibsi baa layidhaha doorasho dhacda kama warqabaan, codad kuma laha baarlamaanada, sharciyo kuma lahan, sharciyo kuma lahan, waxba kuma lahan, waa jibsi baa laya, waa iska guuraan. ninka marka raba maanta nacaska ah ee aan waxba garanayn raba wiilkiisa inuu jibsi ka dhigo uu xaquuq tiro u baabi'iyo ee wiil kale uu nin leeyahayna wax ka dhigan rabo, waxaan leenahay waa nasiib darro. waxaan leenahay colaadda aada farmaajo u qabto iyo xumaanta aada qabto adigaa isku dhibaateynay. habar karis xun aydba kaal ku leh. dad badan baan aan fahmayn su-aasha maamahadaas. habarba habarta haddii cunto karis xun tahay ay cunto karis xun tahay, socyada qaanda ka cuni mayso, socyada kala dhimin mayso. marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta beelweynta hawiye ee sharafta leh, intooda waxgaradka ama sheegaya, inta doqomada ahaan sheegaya, waxaad duudsiinaysaan waa dadkiinnii, waxaa isdulminaya waa adiga, waxaad dulminaysa waa dadkaagii, waxaad dulminaysa waa degaankaagii, waxaad dulminaysa waa caruurtaadii. faroola wuxuu ku fakeray maanta wiilkiisa galowa jooga xaquuqdiisa inuu dulmiyo ma rabo, laakiin adigu kaaga inaad dulmisaa doonaysaa. walaal miyaadan xishoonin? marka annagaa marka ehel u ah marka oo qabanayno, waxaan leenahay xamar matalaadeeda waa muqadas, xamar maqaamkeeda waa muqadas. xamar inay doorasho gasho, wax doorato, kuraasta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka labadeeda golo ay ku yeelato matalaad waa muqadas. haddii marka xasan loo cagajugleeyo loo booteeyey marbadarbi no, libaax baa fadhiya meeshaan silent killer ah. waxa aad ka sheekeynaysaan iyo waxa aan aqoon ka go-an tahay qarankaa inuu badbaadiyo ummadda soomaaliya igwal ka dhigo, aan laysdulmin, laysxaqdin, laysxumayn, wax walba u marana waa u taagan yahay. gaalna ka adigi gaal iyo beel caalamna waa ka adigi. ana hadda idin sheeg warkan si fican dhegeysta, beel caalamna waa ka adag yahay, sharcigana cid ka badisa ma lahan, waana aaminsan yahay nin maanta oo qayli ama konton mar uma wallaahi uma wallaahi dheh waa lagu aaminsan yahay. waxaa rabta samay dadka runtaa laisu sheegaya. maxamed cabdullaahi farmaajo soomaali igwal buu rabaa, soomaali siman buu rabaa, soomaali aan isdulmin buu rabaa, soomaali aan isgumaysan buu rabaa. wuxuu rabaa soomaalida kismaayo joogta inaan la gumaysan ee aan qaxooti noqon aan la dulmin. wuxuu rabaa soomaalida puntland ku nool inaan la dulmin, kuwa xamarna aan la dulmin, kuwa baydhabana aan la dulmin. soomaali qurux badan, siman, walaal ah ayuu rabaa. intaasaan rabnaa, intaasaa dhammaanteen in wada deeqdo. laakiin qof mas-uul oo wax qabsaday jeebkiisu ku ritay waxba noo tari maayo. dhammaanteen waxaan ina wada deeqo equalityga wax liyaada. waxa ina wada deeqo waa sinaanta iyo cadaaladda. asagoo intaas ugu dagaalamayaa meeshii loo marinahana waa yaqaanaa, cirqeedina waa hayaa. laablaab dambe iyo waxaana ma jiraan. ninkii iswaalo, kii qayliyo, kii derbiga madaxa la dhaco, kii iswareejiyo, asay u taallaa. qarankan institution iyo nidaam buu leeyahay, ciidamo ammaankiisa isaguna waa leeyahay. ninkii al-shabaab ku biiray dalka al-shabaab baa cadow u ahe, ha raaco cidda ka celmayso. laakiin sharciga dalka u yaallo in la raaco. soomaali qurux badan, midaysan, walaal ah, iicun iyo siman baynu doonaynaa. waxau ninkani maanta hadafka iyo aragtida qurxoon ee madaxweynaha uu wadaa waxay tahay soomaali qurux badan, soomaali qurux badan, siman, cadaalad ah, aan isdulmin. waxaan rabaa inaan inta markaa intaas farmaajo kaga gudbo xalanin odaya oo aada muxtaram u ah, sharaf leh, karaamo leh, ayaa xalay hadlay. sheekh cabdixirsi baa layidhahda, waa nin kaleeda dega, waa nin reer Puntland. wuxuu yidhi war alaysa rajulan rashiidun buu ku yidhi, war reer Puntlandow away odayaashiin, away odayaashiin, war waxaana annaga ceeb nagu tahay, war waxaana annaga cayn nagu tahay, war waxaana annaga ilhaana nagu tahay, war waxaana annaga sharaf xumo nagu tahay, war waxaana annaga karaam xumo nagu tahay. war qofkan sawaabka ah ee jidiya jahadiidka ah ee waxa uu isaga shalayto rabay hadda diidayo ummadda soomaaliyeed nagama qabato oo dalka kama qabtay, awey odayaashii, awey salaadiintii, awey sinnadii Puntland ee lihi jiray waa mataqaan lama taabtaan, war waxaan ummadda ka qabtay. hadda ka horna nimanka isha ka tuuray ee wuxuu yahay sheegay waa nimankii Hirishabeelle. gun markay baaba'ayso dadku baaba'ayaan, gardiid markii hoggaan looga dhigo, gardiid waxaa la dhahaa, gardiidku waxaa la dhahaa qofka gartiis ciilka yeeshaha, qof aan hadli karin, war aan wada hadalno, sukaayo keen aan wada hadalno,
ضد هذا دقيقة دار جديد، لكن هذا عرفته نو هذا هذا الجديد وإلا صار فرس جديد وفلين وقرتي عيل كياسة وفلين لقيا بعينه صحيح لقيا بعدين لو هذا وحلها، لكن فريقه إنه ما تقانا نك رجع هري ما هذا لقى رأيته ما يقان إنه نك لقى رأيته ما أو سر رجع نما كله هالله ما قرني وفريقه ده كمان عصله نك جلس كا وحام يقان وانو شغني وشغني وشغني وح وكان دعوني وبس عالم كيقولي هاي وحير ربان بالفيري قف كان لكن حماد محاذ كدي دي سامد حوينا هاي الصومالية الجمهورية دا عديك الحكومة ولالك هي مسلم كصومالية محاذ عديك واحد ربت وقول شيء قال له ذي محاذ كهري سا أفريكان هي إتبان تهدي ما أنت ماشى قبر فدين لها ويسوق الجور لها نما كاس قبل له إلا بدأ ما مل مدي كره نما كا قبل له إن كان أقعدين يا نكا كلا هالكا فديو هدي ما أنت قبر ماشى فدين لها محار يا وسورد لهين لكن ما يقانان صوماليقا ويحوقوين وقروين إلي وحاسوا تقنبو تقنبو ورنو ماشان شرع ذا قوش الدكتي عمر فريش وفرنا يا حمر أما قيلي أما ها قيلين مقام كأيضا مهيم مقام كالو دسايا ندام كالو دسايا أدوغونا حلدبان دا دي وحالو قد دورانا يا حدا دي دو سكول بلوزي انت هسوي أحمد نشغال الله يقب صني وفرنت هايو أول بقير روح أنا ماشي كوه هي أصلها دو بحية بو على لقبته لما دام بلاد هرتبو على جمام يتولين كل لقبته يعيد ما ده حق دلك الصومالي كمان دوستا هرم عادي يدنا بيو أو جرجورين يوم قالوا قالوا أسكر الكينيات من عيد ده حق دلك الصومالي حبده كوردي كوردكم وها ما ده هسوي لا ليه رضا قادون كه الصومالي ده كقول سك الصومالي عيدك بسوبيريان أحمد أنت هسوي فلان تهاجمي قولك جدنا ولا جاه يجيب ده حق لقبته يلو جورو أو جربس لو اشتغلتها أما كم سوما عيد ما الحوج اشتغل حقنا جمهم اشتغل أيه غهر مقع عيدا كأو شيء واحد جوجو وعرى عيدا كأو ماري أنا إن شاء الله وتقدر أنا إن شاء الله واسع الله وسمار يوم سعد مرة إن شاء الله وانتقينا عيدا ما الدولة الفدرال كانوا قامين لنا دل كان عدو واحد استوقف كستوم وادنا وحلو بهنيعي وح الله وحو يقانا وقرن كان كوك عاون كرا إنه كعهوي وركي وذاد هو قران وصاخري وركي عيدنا هو كهول هول دلك كقب قادو أو دلك الحري وركي أقوي هنا وقانت هذا دلك وجوه اللي أنا هو نفط هذا يم أيامال كيجا قرن كان وجوه اللي نه أنت أنا قرن كعاونية دلقام بنا هاي استراتيجية قام بنا هاي ودن كي بتجي أو إلهي جوجيا هدي إلهي يقصمه أما سيما ده صعطي وحنا جوحين وأن تجي ودك ماشي أيان تجي هول دلك يا المنطقة أنها هجامينية أنا سرت على الشباب يدبرين لفك كيان كذلك قصارنا واحد من تاسك في رنتا دلنا بره الله اللي كسوه إيمانيا ولا رهان البهانتنا بوه هذا لين يقول تيجي كرام ماله دارش يكو قبصنايا ورسقيلنا برمبو كو قبصنايا